gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee uu cido maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay eeday maalintii shalay ahayd loo soo jeediyay xisbiga mucaaridka ee Uciid sidoo kalena waxa uu ka hadlay heshiiska ay labada xisbi qaran ee kulmiyeeyo Uciid ay ku gaareen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayay inay qabsoonto dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirno xisbiga Uciid sida aad wada ogsoon tihiin wuxuu u turaa dalka waxaanu ka shaqeeyaa danta iyo wadajirka dalka waxaanu naceb yahay oo colaad baahsan u haya wax alla waxa dalkan dhibay waxaanu halkan idinku xaqiijinaynaa waxyaabaha mala awaalka ee ay ka sheekeeyaan in xisbiga wadan ay tahayna mar walba in xaqiiqda laga sheego weliba dadka qaar markay kamaradaha soo istaagayaanna inay maadaama ay dalka la doonayo inay wax wanaagsan oo dadka qancin karaya u sheegaan waxa wanaagsan qofka ibni aadanka ah markuu bulshadiisa doonayo inuu wax ka dhaadhiciyo inuu isagoo saaxiya oo wanaagsan oo wajigiisa ay ka muuqato farxadii inuu soo istaago xisbigani mowqif buu lahaa mowqifku lahaana waxay ku cad yihiin baraha bulshada TV-yada waa daawan kartaan waana lagu soo celin karaa wuxuu ahaa mowqifkii rasmiga ah ee xisbigana uu ahaa inta badan dalkanna waxaad ogtihiin in xisbiga Uciid ugu dambeynta la qaato taladiisa go'aamadiisa isku ururintiisa iyo wadajirka dalka markuu ka shaqeynayo waxaa ugu aabaa gudoomiyaha xisbiga ayaa ugu aabaa dalkan min bilow ilaa maanta la taagan yahay wuxuu ka shaqeynayaa waxa weeyaan dalkan wadajirkiisa iyo haddii uu khilaaf yimaado inuu dhex ka noqdo xagga saxdaana la taliyo ka diidan la taliyo hadduu qaadan waayo inay israacaan cidda uu sax u arkay inay israacaan waxa taasina waxay ka mid tahay wadajirka iyo wada noolaanshaha dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan ku cadaynayaa xisbiga Uciid mowqifkiisu inuu markii horena ahaa mid ilaa markii dambena uu mid qura ahaa waxaanu ku soo koobayaa laba qodob oo kaliya ku soo koobayay waxa weeyaan in komishanka doorashooyinka xisbiyada mucaaridka loogu daro laba xubnood isla markaana xeerka sheegaya in la bedelo qodobkaas waa inay doorashooyinku ay dhacaan 2019 xisbiga kulmiyaha diidana waanu ku qancinay waanu dabagalay meel walba oonu ka marnay waxaan ku kicin madaxweynihii ku-xigeenadii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahaa ilaahay raalli ah ka ahaado ilaahay cimrigooda ha dheereeyo ilaahay meel wanaagsan ha mariyee nagula dadaalay waxaa laga soo dhaadhiciyey in xisbigii kulmiye inuu mowqifka labada xubnood ee loogu darayo xisbiyada mucaaradka qaado wadani wuu nala joogay wuu joogay kii ka shaqeynayey buu markii kulmiya soo galay buu wadani ka baxay ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Uciid injineer Faisal Cali Waraabe ka difaacay eedeymo maalintii shalay ahayd uga yimid siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani waxaan ku darayaa Faisal Cali Waraabe ma geeyo in maalin walba inaan yaroon caadi ahayn inuu intu soo hor istaago kamaradaha iyo shaashadaha oo aan ka xumahay inay waxa dadka dhibay waxa axsaabta dhibaya waxa ninka masuulka dhibaya waxa qofka islaamka dhibaya in saxaafaduna ay ku soo darto anu aan jeclaysan haddana waxaan halkan kaga hadlayaa inuu qofka muwaadinka ah ee doonaya inuu wax sheega inuu isagoo caadiya oo wanaagsan oo dhammaystiran inuu intu kamaradda yimaado uu dadweynaha wax wanaagsan u sheego xariir maxamed koosaar star tv hargeysa